maxaa lagu macneyn karaa sida lama filaanka ah ee uu madaxweynaha la doortay Donald Trump oo weligiis aan xafiis dowladeed soo qabanin uu ugu guuleystay Hillary Clinton oo muddo 30 sano ah ku soo jirtay siyaasadda dalkan Mareykanka? su'aalahaas iyo qaar kale ayaa wariyaha VOA-da Caashi Ibrahim Aadan Caashicud waxa ay weydiisay madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da Cabdiraxmaan Yabro, sidan ayuu ku jawaabay. aad baad umahadsan tahay Caasha. waxa ay ahayd macnaha haddii aan soo qaadano wixii lagu macnayn karo, waxay isku soo ururaysaa Caashay in uu jiray naceyb guud oo dad badan ay u hayeen Hillary Clinton oo ay lahaayeen waxa ay soo joogtay 30 sanadood. halqabsigiisii ahaa maxay qabatay 30 sano ayaad moodaa in lala dhacay, oo naceyb badan oo waxaan ay ugu yeeraan establishmentiga ama dadkan muddada badan siyaasadda kusoo jiray. waxaa jirtay in uu Donald Trump isagu uu ahaa nin aad saan uga sheekeynay, baalqabeen ah oo ganacsade ah oo aan siyaasadda hore ugu jirin. Caashay, intii aanu soo joognay ee aanu daawanaynay ama aan dhegaysanaynay halqabsiyaashiisii iyo waxyaabihii ku hadlay, ma dhici karin in qof siyaasiya inuu intuu ku hadlo waxyaabaha uu Donald Trump uu ku hadlay uu haddana la baxsado, oo aad moodo inuu si aan caadi ahayn ay isaga ugu shaqaysay wax kastuu yidhaahdo. waxa uu arkaysay aflagaadooyinkii hooy uu yiri ama dhibaatooyinka hore u galay, iyo waxa uu haatan xataa isaga oo bartamaya dariiqadihii ugu dambeeyey uu lahaa in mar walba dadku ay ka shakisnaayeen in tolowkan ma soo bixi doona. qiyamkii iyo wixii loogu talagalay madaxtooyada iyo aqalka cad ama looga bartay, waxaan arki jirnay in hal qof oo madaxtinimo u tartamayo oo hal mar gabadh eriyey ama hadal yar laga soo sheegay uu siyaasadda uga baxo. laakiin Donald Trump wax cajiiba ayay noqotay, wax lagu macnayn karo oo aan ka ahayn in dadka ay ka weynaatay naceybka guud ee u qabaan siyaasiyiintii hore iyo qof sadultana soo joogay, oo gaar ahaan reer Clinton naceybkii haatan loo qaaday ee isagu uu ku afuufay ahaa inay 30 sano soo joogtay, saygeedana uu madaxweyne soo ahaa. wax kastoo ay sameeyaanna ay noqonayso tii hore un dib loogu noqonayo oo isagu xagga dambe ka talin doono, ayaan isleeyahay aad iyo aad ayay markana u taabatay waana u shaqaysay. oo waxaad moodaa in markana Donald Trump dacaayadihii uu ka fidiyey Hillary Clinton ay si guud u maashaysay oo ay ka badatay wixii wanaagsanaa iyadu ay lasoo shirtimid. marka Cabdiraxmaan, saadaasha iyo raayi ururinta doorashada ka hor aad looma saadaalinayn inuu guuleysto, muxuu xalay ku helay baa la leeyahay madaxtinimada dalkan Mareykanka ee Donald Trump uu codadka intaa la eg ugu guuleystay? waxaan u sheegay saadaaluhu markaan u dib ugu noqdo iyo ra'yi runtu xalay iyo idaacaddahaydii saakaba waanu ku qirnay in dadka ama hay-adaha Caashay ururinayay ra'yi ururintu ay qaar badan ay shaqadooda ku weyn karaan wixii ay dadka u sheegeen. dadkii Mareykanka ah markii saak waagu u bariyey, waxaa dad badan iyagoo dhabanada haysta ay ama kaa kula soo kaceen fikirkii ay ka haysteen wixii idaacaduhu u sheegayeen iyo fikradihii booliska ama ra'yi ururintu ay soo deynayeen wax ka duwan inay soo baxeen. taasoo macnaheedu noqon karta in wuxuu khaldameen, in wuxuu si u jireen. dadka qaar waxay ku fasirayaan eed ma laha dadka ra'yi ururinaya waxay la hadlayeen dadka reer magaalka ah oo u badan kuwa Clinton la jooga oo magaalada laga heli karo, laakiin ay jireen dad qarsoon oo iyagu nacaybka ay u qabaan Clinton aan doonayn inay muujiyaan, laakiin markii ay galeen qolkii yaraa ay ku codeynayeen fikirkooda ku dhiibtay in ay Hillary Clinton ahayn ta ay doonayaan. dhinaca kale markaan fiirino Cabdiraxmaan, Hillary Clinton oo kale haddaan dib ugu laabo, maxay iyada ku weyday ugu weyn? waxaan isleeyahay Caashay, Hillary Clinton waxyaabaha ay ku weysay waa kuwa aanu ka hadalay iyo qaar kale. tusaale ahaan dadka caddaanka ah ee waddankan ugu badan intooda badan waxay u codeeyeen Donald Trump. dadka caddaanka meesha ay u bataan ayaana doorashadu raacaysaa. tusaale fiican waxa ah ragga caddaanka, matalan 63% ayaa waxay u codeeyeen Donald Trump. dumarka caddaanka oo la filayay in ay u hiliyaan oo yidhaahdaan mar uun qof dumar aqalka cad ha ka taliso, ayaa 63% waxay u codeeyeen Hillary Clinton. yacni tusaale iska caddaana bay ahayd. dhinaca kale, mar haddii caddaanka ay weysay, dhinaca kale ay u leexan kartay ama ay aad u soo jiidan kartay waxay ahayd dadka laga badan yahay Latinoska, kuwa la yidhaahdo way ficnaayeen inkastoo sidii la filayay ama loo saadiyay aan usoo wada bixin. laakiin waxaa kasii daran dadka African Americanka ee madowga ah ee waddankan sanooyinka badan joogay, oo Obama runtii ugu soo baxay si aan caadi ahayn waagii la dooranayay,
oo aha imika la sheegayo in ay tiradii aad iyo aad uga hooseysay intii la doonayay iyagana markaan taariikhda dib u eegno ama maxay talo ku qoonsadeen waxa jira arrimo dhowr ah oo ay ku qoonsadeen reer Clinton waa mare birgii uu joogay Bill Clinton madaxweynaha ahaa habsiga dadka la dhigay tiradoodii iyo sharciyashii uu Bill Clinton soo saaray ee lidka ku ahaa dadka madow ayaa wali dad badan madaxooda ka yeeraya oo aan reer Clinton u cafinin waxa kale oo iyaduna jirta oo la xusi karaa xisbiyo waxaa jiray gaara oo si madax bannaan u tartamay matalan gabadha Jill Stein la yiraahdo codadkeedu waxay kulli ka qaadatay Hillary Clinton waayo waa liberal ama siyaasad furfuran oo dhinaca bidix aad ugu fog ayay ka soo jeedaa taa lafteeduna saameyn weyn bay ku yeelatay Hillary Clinton oo codad badan bay kala tagtay ugu dambeyntii waxaan islahay gobolladii Hillary Clinton ay ku talagashay inay ku badiso oo runtii aan islahay in hadday heli lahayd gobolladaas kala barhkood way badan lahayd ayaa looga wada badiyay waxaa ka mid ah Florida waxaa ka mid ah Michigan North Carolina Wisconsin iyo xataa Pennsylvania oo aanu la yaabnay markii la yiri dhinacii waxay martay Donald Trump marka ugu dambeyntii Cabdiraxmaan hadda Donald Trump waxaa loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo dalkan Mareykanka 40 ee soo socota wuxuuna noqonayaa madaxweyne 40 marka ma laga yaabaa inuu kor noqdo go'aannadii dadka muslimiinta ah iyo dadka ka soo jeeda Latin America ee Latinos loo yaqaano ay aad uga naxeen waa runtaa go'aamo badan buu kasoo sheegay muslimiinta iyo latinska oo weliba wakiil ahaa mexico xuduud iyo derbed weyn baan ka dhisaynaa markii laga reebo xataa caadi iyo waxyaabihii kale afragaadada ahaa laakiin mid madaxa aan ku hayno caashay madaxweynuhu marka aqalka catago maaha sida caalamka saddexaad adduunka saddexaad oo wuxuu isagu yiraahdo keliya ay soconayaan waxaa isaga laftiisa uu yeelanayaa la taliyaal la taliya oo siyaasadii uu dadka ku soo jiitay wax ka duwan oo aad uga barxan ayuu sameyn doonaa waxaa laga yaabaa inuu qaar ka mid a iska dhago laakiin kuwaan laftooda waxa weeyaan inuu marsiiyo labada aqal ee kongareska inkastoo imika labada aqalba ay xataa aqlabadii weli ay u egtahay inay wada haystaan xisbiga jamhuurigu haddana sanadko kale aqlabeed aad u sarreysa kuma haystaan oo haddii ay wax soo saaraan waxay u baahan yihiin $3 $2 inay helaan taana ma haystaan marka taladu kama go'do aqalka cad oo keliya kongres baa jooga la taliyaal badan buu leeyahay Donald Trumpkaan arkayna ee aan ku arkaynay xilligii ololo aqalka cad markuu tago wuxuu noqonayaa se ila tahay mid aad uga duwan Cabdiraxmaan haddii aqalkii cadna jamhuuriga ay joogaan labadii aqalna ay joogaan maxaa diiday in go'aamada Donald Trump ay shaqeeyaan waxaa diidaya in aanay aqlabiyad weyn ku wada joogin labada aqalba waxaa la xisaabsaa inta ay tiro ku leeyihiin matalan iminka aqalka in hoose kongareska uma haystaan sidii markii hore u haysteen oo waa tira ka go'day kan ka daran waxaa weyaan aqalka senatka oo isaga laftiisa aanay wada haysanin intay doonayeen hadday doonayaan inay amar wada marsiiyaan oo xoog ku marsiiyaan marka tiro waxaa jirta go'aan oo haddii ay heli lahaayeen ay wax walba iyagu jojoobi lahaayeen laakiin tiradaas ma haystaan kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yibaro madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo inoo falanqeynayay waxyaabihii uu ogolaaday Donald J. Trump inuu noqdo madaxweynaha 40 sanad ee Mareykanka.